السلام عليكم ومحي سببت هذا بينك وسوك عضو أدوس حورتين عطي عبتان وقادتو ما بقيتان يكهر تقاد كور تغيسو لاتشي عوننا كود عامبا سوا قديشات قديانيسو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم midkay dooni bahan noqotee suxuurtu waxay leedahay fadli weyn iyo faa'iidooyin fara badan waana midda aan rabo inaan mawduucaynan ku falanqayno hadduu barraali ka marka hore aan wada dhageysanno xadiidkan saxiixa ah ee laga wariyay nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam عن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. رواه مسلم. waxaa laga wariyay saxaabiga jaliilka Amr ibn al-Aas Allah ka raali noqday inuu yidhi rasuulka Ilaahi sallallahu alayhi wasallam waxa kala bixiya ee kala sooca soonka naga iyo soonka ahlu kitaabka yacni yahuud iyo nasaaro waa cunida suxuurta xadiidkan waxa wariyay Imam Muslim waxaa mar kale xadiid saxiixa nabiga ka warinaya Anas ibn Malik radiyallahu anhu قال النبي صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن في السحور بركة رواه البخاري ومسلم sidoo kale nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu ahaa mid aan dhayalsan suxuurta oo aan ka tagin hatta hadii aan gurigiisa dab laga shidin oo suxuur ka diyaarsaneyn intuu kaco ayuu timir biyo iyo wixii kale ee uu heli karo sida ayuuna idan maxay tahay fadliga iyo faa'iidooyinka ku jira suxuurta marka u horeysa qofku marka uu suxuurto wuxuu fuliyay amarkii nabiga sallallahu alayhi wasallam ee ahaa suxuurta suxuurta waxaa ku jirta baraka marka labaad qofku wuxuu ku dayday nabigeena sallallahu alayhi wasallam taas oo ayadana arrin aad iyo aad u muhiim ah inuu qofku ku daydo rasuulkiisa ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah qofkii adeeca rasuulka waa qof ilaahi adeecay idan waxa u horeeya ee fadliga ee laga helayo waxay tahay inaad rasuulka adeecday aadna ku dayatay arrinta labaad waa mukhalafatu اليهود والنصارى خلاف اليهود والنصارى ويا النبي صلى الله عليه وسلم يقول سون كنغا iyo soonkooda waxa kala saaraya waa cunida suxuurta nabigana sallallahu alayhi wasallam wuxuu amraya inaan khilaafno yahuud iyo nasaaro wuxuuna naga reebayaa inaan shabahano isku ekeysiyo waxaa kale oo laga faa'iideeyaa suxuurta qofku markii uu suxuurto wuxuu awood u yeelanayaa inuu maalinkii si fiican u cibaadaysto quraanka akhriyo ilaahay subhanahu wa ta'ala shaqooyinkiisii maalinlaha ahaa uu si adag oo caadi u qabsado sidoo kale suxuurtu waxay ka hortagaysaa dhafoor xumida iyo ilgo'nida qofku marka uu suxuuranin maalinkii ma awoodi karayo inuu shaqooyin adag qabto waayo waxa la arkaa inay gaajo saa'id ay ku dhacdo isla markaana uu ka cajiso cibaadaadkii akhrintii quraanka iyo xataa shaqooyinkiisa caadiga ah faa'iidooyinka kale ee laga helo suxuurta waxaa ka mid ah in qofku marka uu suxuurto uu isku diyaariyo salaada subax tukadana waqtigeedii haleelana jamaacada waadna aragteen bisha ramadaan salaada subax sida ay masaajidada u camiran yihiin u qurux badan yihiin loo buuxo iyo sida ay waqtiyada kale faaruq u yihiin ee u sheeganayaan kuwa kale taba waa laga faa'iidaa marka aad suxuuranayso cuntada cunayso hadii aad niyeysato inaad cuntada cunayso aad khayrka u kaashato akhrinta quraanka dhikriga ilaahay iyo cibaadaadka iyo shaqooyinkaada maalinlahaaba ilaahay subhanahu wa ta'ala ajrayo kaasiin hadii aad u niyeysato sidoo kale ku dayashaad ku dayato nabigeena Muhammad sallallahu alayhi ayadana ajr ayaad helaysaa insha Allah ta'ala hal lagu dadaalo niyada wanaagsan iyo suxuurta. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.